waxaan si caddaan ah idinku sheegayaa shacabka iyo inta inter saareynayso hantidaas maguurtada ee jasiira ceel huur aan la dhisanayo beerta lagu dhisanayo in aysan waxba ka wajahin lahaansheeda aniga aan leeyahay sidaa idin tusay. maamulka gobolka shabeelaha hoose ayaa lagu eedeeyey in si sharci darro ah uu dhul u siiyey shirkad ganacsi. dhulkan oo milkiyadeedu ay leedahay xaawo maxamed cusubli xaawogani oo ku yaala deegaanka jasiira ee duleedka magaalada muqdisho ayay sheegtay in gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose maxamed ibraahim bare oo dhul ay leedahay uu boobayo shirkad ganacsi oo lagu magacaabo dayax mudaran. xaawo maxamed cusubli ayaa sheegtay in dhulkan ay u haysato dokumenti ilaa dowladda iyo madaxweyne siyaad waxa ayna baaq u dirtay dadka raba inay iibsadaan, iyada oo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ka dalbatay inay soo farageliyaan boobka lagu hayo dhulkeeda. anigoo ah marwaxaawe maxamed cusubli ahna muwaadin soomaaliyeed jecel dowladnimada nidaamka dowladeed, jecel dhowrista nidaamka dowladeed iyo kala dambeynta sharciga, waxaan cabasho weyn ka qabaa awood u sheegasho lagu boobayo dhul aan ku leeyahay deegaanka jasiira. hantidaas maguurtada ah ana u haysto sobarlogooyin rasmi ah iyo dowladdii kacaankii iyo go'aamadii maxkamadeed ii fuleen. dhulkaas saddex dacwooyin maxkamadeed leh marsiiyey maxkamadda kala duwan ee maamulka koonfur galbeed xaqiijiyeenna lahaanshaha rasmiga ah ee dhulkaas kana soo saareen xukun iyo fulin dhaqan galay. dhulkayga gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose mudane maxamed ibraahim barre baxshay fasax dhismo ah oo u siiyey shirkadda dayax modern house ahna u soo suubsada ku dhulkayga sida ku cad waraaqada fasax dhismaha ah ee gudoomiyaha shabeellada hoose maxamed ibraahim barre. sida kale qaybta guud ee booliiska koonfur galbeed wuxuu ka gaabsaday falkan sharci darrada ah in uu joojiyo. haddaba waxaa murugo ah in nidaamka lahaanshaha dhulalka sida saxda ah waafaqsan sharciga lagu shaqaynaynin muwaadiniinta sidaas ku waayaan hantidaas iyo xuquuqdooda. waxaase xusbad iyo qadirin ku dhisan ka codsanayaa maxkamadaha awoodda u leh in hantidayda awoodooda dowladeed la iigu soo sheegtay in la iigu soo simo dokumentigan. waxaan leeyahay muddo 83 ayaan gatay oo dowladda hore kacaankii maxamed siyaad barre aan ka gatay dowladdaas oo socotay muddo badan si sharciyan aan aga gatay laaluusha iiba siin waa gatay sharci ahaanan u gatay. anigu sharciyan jeclahay, sharciyan ku socdaa waddankan, sharciyan ugu maamulaa. rabaa saddexdii maxkamadood siday kala ahaayeen maxkamadda sare ee shabeellada hoose tanil waa ii xugbiyeen tanna waa tii shacbaanka oo shabeellada hoose. maxkamadda sare ee koonfur galbeed waa idinku celiyaa maxkamadda sare ee koonfur galbeed midda ay ku xugbisay ay ku igu saxiixday ii siisay dhulkayga tawaa wax ka dambeeyana mal saddex maxkamadood fulintii booliiskii kuli aan haysto. waxaan si caddaan ah idinku sheegayaa shacabka iyo inta inter saareynayso hantidaas maguurtada ee jasiira ceel huur aan la dhisanayo beerta lagu dhisanayo in aysan waxba ka wajahin lahaansheeda aniga aan leeyahay sidaa idin tusay. yah waxaan idiin sheegayaa ninkii ama isku qaldamo ama gata ama magaseeya beri meeshuu aadaasa
dhulkayga ma gadmo mana la dhisan karo anaa iskale wasi cadaana aan idinku sheega abiiso waay abiiso cadaana idinku sheega Jaafar Maxamed TV-ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.